محمد عبد الدمبيل يا عبد الرشيد حرسي دلمر او ها قدومي كحيينادي هوري اي غوبالكا سول ايا باق نبادد او ديري بيلاها ولالا اي دوان ديرتو كو دحمرتي ديغانكا دوماي اي كونفورتا غوبالكا سول ايكو دنكا كلانا مدحوينها سومالي لان او باقي ان او دحدحاديو بيلاها ولالا اي ديرتو هالكاسي كو دحمرتي waxaanay sidoo kale fariin u direen shakhsiyaad ay sheegeen inay colaadaasi hurinayaan waxaan maleynayaa waxa u dambeeyay shirkii nabadeynta ee hadeerto ee wasiirka arrimaha gudaha iyo ay joogeen wixii ka dambeeyay dhacayna wad ka waraysa kliniki dawada haya caafimaadka haya xilif weyn la siiyay lama siinin maxaa la koonfurta gobolka sool kliniki dawada ee fuul la siiyay iyo cidii ka talinaysay lama siin baan filayaa koonfurta gobolka sool saas u dhamaan weyday waxay la dhamaan weyday waxa weeye gacan saddexaad oo aan labada reer ahayn baa ku jirta ninka la yaa Khadar Cali Jaama oo ah wakiilka shirkadda Dahabshiil Qaascano ee uu saxaafadda kala soo istaagay dadkan Facebookyada lasoo dhigaya ama baraha bulshada lasoo dhigaya waa dadkii xabashadii iyo oromadii isku leenaysay Itoobiya cadayntaydiina waa loo hayaa lamana caasin barti bayn ugu yaalla waxaan leeyahay Khadar Cali Jaama oo tiyaa talaax ka dhigtayna waa looga tan aad koonfurta gobolka sool ka wadana waa la arkaa adiga waxaan ku leenahay oo wakiilkii murkiil aad Dahabshiil u sheegayna wixii amri daraa ee shirkadda Dahabshiil ku yimaada Khadar baa mas-uulka ah Khadar waa dagaal oogi waa dambiile dagaal dadka isku dira isaga iyo lixdankii nin ee la socdayba waxaan u leenahay hawshu meeshay ka degi laaday waa halka cid kasta oo horay u gashay labadan reer hawshooda hadday culimo yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday isma yihiin dib u geli maayaan iyo dib u geli ha xishoodeen dhiigga islaamka ka xishoodeen dhiigga dadka ehelka ka xishoodeen niman leh saddex iyo soddon isku sheegay oo yidhi sool iyo sanaag iyo buuxoode baan ugu degan nabadaynta una ismagacaagu intii burbur ku dhacay wuu fara badnaa laakiin midna macquulku ku jiray midna macquuliyadaba kuma jirin mid dadkii la dhex joogay saddex iyo soddon yidhaahdaan annaga la doortee aan meel ugu doorsana jirin macquuliyadu kuma jirin horta waxaan idin leeyahay cadaaladdiina horena la arag tan maantana idinkoo aan gaadhin baad beer ka sheegteen dadku cawaano maaha mana indhalaa mana dhigalaa saacaddii meel laysugu yimaadoba aayado qur-aana iyo tasbiir iyo ducaad akhriyaysaan lamaba aqbalo waayo waa waxaan daacad laga ahayn waa NGO mar culimaad sheeganaysaan mar ganacsataad sheeganaysaan mar baalashlaad sheeganaysaan mar waxaad sheeganaysaan wixii qof shaqo u qabtaba waad sheeganaysaan taasina waxa weeye waa dadka ku cunu duunaado xataa waxaydaan karin inaad tilahdaan cid baa khaldan haddaad doontaan dhinacba raaco war ciddana khaldan baydan odhan karin oo khalad ka sameeyey maalin walba mana soo arfa fadhiista anu mashruuc idin ka dhigan oo marba hay-ad iyo dowlad nidaana maxay haytay dad baan heshiisinaya qarashka taxsin labaad cabdi maxamed ilaaye iyo sharmaake maxamed buraale ilaahay iyagana hawnu xariisto xariijo nasi arsiyo toga oo qaboojiyo khayr cabdi iyo bahar arsame waa dad walaala ah hadday si kastay suu laayaan meel kale aadi maayaan niman baa jira ka dhex shaqaysta labada reer oo dhul bahanta ah oo raba inay ku naaxaan oo gafanayaal geel cunaya oo raba inay dhiigga ka jaqaan oo aan shaqo kalaba aqoon shaqada ma weeyaan inay labada reer iyo laba dhul bahanta oo kale inay ka dhex shaqaystaan mooyaane aan shaqo kale iyo shaqo kale la doonta aan aqoon oo raba inay laba wax ka shaqaystaan cuno cuno wala waxa xiga dhibay cuno cuno iyo socda socde wala taa meel bay ku taala ninka waxa ku shaqaysto ee aan labada reer iyo reeraha kale dhul bahanta isku dira mooyaane aan shaqo kale aqoon wax allaale wixii islaama oo daacadka ah oo aan munaafaqad la socon wax allaale wixii islaama oo daacadka ah oo aan munaafaqad la socon
وكسر دوين انا دومي وكسر دوين انا دكين وكسر دوين انا دبتاج وحالا لوحي داعها وبدا هير اني هشيان داعتك لكنك ربعين لبدا هير اني هشيان او تو لجايستو حتى لو التليفون كيسوى عضو والله يقول لي بتضلون بعد ما تدور هذا انا فرح ما قاعد يدور اخيرا انا بالبيكوت وعبد الرحمن شمبو سم نيوز تي في هرقيسه.